magacaygu waa cabdullaahi maxamed maxamuud ammaanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qalin jabinteeda inaan maanta helo shahaadadeeda diploma oo aan waqti badan sugayay kadib secondary level maanta lama soo koobi karo farxaddeeda. Waxaa kaleeto aan ku dhiirigelinaa asxaabta kaleeto ama dadka qaxootiga ku nool ama dadka host community qaxootiga agtiisa inay ka faa'iidaystaan sideenoo kaleeto iyagana ay raadiyaan koos, sababtoo ah mar walba hel bridhab waa la helaa. Waxaana aada ugu mahadcelinayaa cabdi cali khaliif kaasoo noo suurageliyey anoo gurigeena joogno inay UK wax ka barano, jaamacad UK ku taalla aan ka helno. Haleo bilahi tawfiq. Magacay waa Nasir Maxamed Cismaan. Waxaan u mahadcelinaynaa Cambridge founder, Help Dab Charity founder Cabdi, dadaalka uu noo sameeyey iyo heerka maanta aan una gaarsiiyey waa heer aan aada ugu mahadcelinayno. Waxaa kaloo aan baraarujinaynaa gabdhahna lamid a inaysan aqoonta qof wiilasha ayna gooni u ahayn, waayo hadda waxaa u badan waxa maanta mar walba wax dhiganaya wiilal. Waxaan gabdhaha ku baraarujinaynaa inay wax bartaan. Waxaana leenahay kor usoo kaca, isku day inaad wax baratiin. Aad baa ugu mahadcelinaynaa Help Dab Charity, especially Cabdi the founder. Magacayga waa Maryan Axmed Cabdi, waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jabisay Cambridge. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan qalin jabiyey. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa our founder Cabdi, dadaalkay iyo juhuudka uu ku bixiyey inaan heerkan soo gaarno. Waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo. Midda kale, waxaan kaloo baraarujinaynaa haweenka iyo maxaa la dhihi ardayda sidaanadoo kaleeto oo kaambiga ku nool iyo meelaha kaleeto. Waxaan leenahay waxbarashada mar walba way joogtaa, waxbarashada mar walba waxaa la rabaa inay gacan sare la siiyo, yaani la dhihin itigaalsaa tihiin ama waxyaalahaas yaani la dhihi via empowering you. Xasan Macalim Nunow, ku nool xerada qaxootiga, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, xerada la yiraahdo Xagadheera. Maantayto waxaan zaid ugu faraxsanahay in Ilaahay ii suuro geliyey inaan dhammeeyo waxbarashadaydi qaybteedii koowaad xagga dugsi sare, kadib heer jaamacadeed diploma inuu ii dhammaatay ayaan Ilaahay uga mahadnaqayaa. Farxad weyn bay ii tahay. Waa maalin ii qaasa maalmaha kale iga duwan. Farxaddaasi kadib waxaan zaid ugu mahadnaqayaa oo mahadnaqaas u dirayaa walaalkeen Cabdi Dhagajuun oo iyadoo la ogyahay dhalinyar badan inay ka tageen xeryaha qaxootiga oo isxilqaan badan sameeyey, dadaal badan sameeyey, isku dayay inuu initiate gareeyo charity-gani, taasoo caawinaysa ay ka faa'iidaysteen ilaa boqolaal arday. Marka waa naga mahadnaqeynaa dadaalka badan uu sameeyey. Dhalinyarta kaloo maqan waxaynu leenahay oo dibadaha aadeen, innagana sidoo kale dadkiinii iyo dalkiinii iyo qaxootiyihii aad ka tagteen, isku daya inaad jaarati noocan oo kale u abuurtiin. Baahiyaalkay qabaan mid ka mid inaad ka tirtiri kartiinoo wax uga qaban kartiin isku daya. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Aadan Cabdullaahi Maxamed. Maanta dareenkayga waxaa waaye lama soo koobi karo, waayo waxaan helnay aniga iyo dhalinyaradan saaxiibaalkay abo higsiga dheera aan sugaynay. Mahadnaqa u koowaad waxaan uga mahadnaqayaa Allah subxaanahu watacaala. Midda labaad, walaalkeen Cabdi Aadan Dhagajuun dadaalka badan uu ku bixiyey, juhdigan iyo waxbarashadan dhalinyaradan u garab qabtay. Annagana waxaan ballanqaadaynaa cilmiga aan ka baranno meeshan inaan ku anfacno dalkeennii, bulshadeen aan ka imaanay, iyo dadkeennii naga dambeeyo insha allahu tacaala. Waxaan farayaa walaalkeen Cabdi Aadan Dhagajuun maanta shahaadadan aan qaadanay. Sidaan u sheegabo ballanqaadkan waan samaynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa marka inuu meelihii hore uu sii gelgelayay uu noo sii galo sifo aan usii helno digrii iyo wax kasii dheerba insha allah. Halkii kale oo asagana ardayna lahaa, maanta farxadda ama wixii meeshan aan iskugu imaan ma soo koobi karno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo wada shaqaysay ay ka mid yihiin Cabdi Aadan Khaliif oona ku magac dheer Dhagajuun ama DJ. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda ku garabsiisa ama safafalkan inuu qabto dhalinyarta aan tabar hayn ama shahaado kale ama waxa iska bixin karin uu saaciidiyey hay-addaas oo Help Dab. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha kale oo ayadana dhalinyartan ayaku waxba aan ka siinin ama oo AMP kala saari karin wax soo baray oo ayakana intan soo gaarsiiyo intaa tiiri kusoo tacbeelay. Ayakana aad ayaa ugu mahad celinayaa hooyooyinkii aabihiina dhalay oo na soo barbaariyey.
oo nagu dhiirigeliyay inaan wax barano maadaama aan dad qaxooti ahayn oo waddankeena aan ka soo qaxnay tawar aan wax ku barnaanayn ama lacag wax iska bixin ama isbitaal inta ay ka nagala tacaalay aad ayaa u mahadcelinaya marka niyoohu waxa way dareenkay maanta lama soo koobi karo waxaan adigu aan dhama garnaaye waa un mahadcelin aan la soo koobi karo ma insha Allah u mahadcelin bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin alla ayaa mahad iska leh allaha noo ogolaaday الله ما قرنا سافر صدق قال لي أهل نسي أي مرك هراء أم هاد علينا يا كبعدي وحكل أم هاد علينا يا نينك هندي سهان سكلها إيه عبد آدم خليف وانن لن يرى قصو كري حريها قعوتيك متكمد حجر ليرا كبعدي نفر صدق وهلي وضم هذا كلا لكني وكبد لين هاي رجع نجت محي الحجر ليرا إلا دجح لي دابو حكب حين لن يرى فربضا لكن أصدق وحان ورقنا إنه يهينن هالضرة وكبدلن رجي ما شان كتجي معايا لي وحوف كري ضدكي وكتجي مركز الدحات وحاكل إنه مهد علينا يا هي أدى مشروع عن كعاونة سألي هذا هل بدداب يو دق بحياة الكود مركا ومهد كبعد حاكل مهد علينا هذا لن يردي وحكى برتي من قرنا سا ما انتقل نجيبين تي أو تاجرنا هاي مدود هالك السنة أيجنا الدلالين دلال كود هسي وضان ما شاء الله وح برشدة دي وحالنا من المهد إلى اللحدي وحيك بالله وتا دربتا وحين قد ما تا إلى أتكلم وح برشدة ويسعون إيسا مركوا فرصة آدي آد قالي وح وحاكلوا آدي آد ومهد علينينا ما داما صدا سنة هل كان أنجوغني دلن يرد النوع عانو كلا مروالبا وحان وقد عينينا أما دي رجلينينا إنا يسي كرديان وح برشدة دي يوكو وح برايب وان قرنا مشروع عانو ميلبا يوكو بالله وحاكلوا ما أرتي عبدي آدن غليف كودي رجلينايا مشروعان إنه دداب كلجيت كريبن أو مقرنة سهدي اللي هي اللي كرل سيب لاريو معايا لحد وحن أقنا إنه ديجانا فربا أو لوكالسكي ريفيجي لبضوا أي كفاية يستين لكنه وحن جعلنا هوليب دل كيني هواي إن لو سيد رول سيز زايدي معايا لأن ربا أو فرصة نوعنا وكل عيه لنا جرته وحاكلو جرت شهادة دان وإنترناشنال ليفل ما أها ناشنال ليفل مالك استو عالم كت كتبت وشوف شخص سنة سام مركو الشهادة آدي آد مهم وآه هدي وان قرنا إن إحنا ما قرنا إذا كوفيد ويجي مر دقيقة الله بالله لكن دقيقة هدي لسه سعودين كارن وانسودي رجلهن وهاكل عادي عادي وهم هاد علنا ولكن بارود ومر والبجعل إن أخبار تدداب وجود بيا ودي أدونك والله وحشيجد وحسين وحشيجد تان كان واقالي ووهو ري فرصة ده مر كأسرنا وهم علنا وهم هاد علنا وهم هسنتين لما أنتي هدان أحيانين كحتي أح وحن أبرتيو أنا راح يجيب حسوا برشا لكن ما أنتوا حن فرصة هلي إني هيدن كامبريدج إنترناشونال كوليج يجيب حسوا برشا فري أه وحبش شيل أنا كبحينين وأنا دبلوما قصة إن والله بين مشي كرا إن أدن أفرح سنة هاي رحدين اللي مسوي كوي كرا وإن أنت كعتيج جوي ما أركين هيد سعي عايزي أم يقرب يستعد ما أركين سجارة وحن أقوم هاد إلنا إن كامبريدج إنترناشونال een maanta waxaan haystaa en diploma taas oo markii Kenya qof iska bixilay 200 kun bay ku istaageysaa wax barashadiisa laakiin maanta waxa lacag la'aan baan ku bartay waan ku bogey qalin jabintii waan ku bogey waxaan si gaar ah u mahadcelinay Cabdi Aadan Dagajuun oo ah en ninka hoggaaminaya ama micnaha oo dadargelinayo inay dhalinyarada ka faa'iideysato fursadahan qaaliga ah baan aad ugu mahadcelinayaa waxaan ka codsanayaa een hay'adan Cambridge International ama jaamacadda waxaan ka codsanayaa fadlan in fursadaha ay sii badiso ay micnaha ay ka sii badiso halka hadda aan joogno waayo waxa walaal yar inay yarnahay laakiin se aan ugu yaraan 500 arday sanadkii inay qalin jabin ay rajaynaynaa waxaan kala een halkan aan u mahadcelinayaa dhamaan ardaydii aan isla qalin jabin muddo dheer sanadkii aan isla qaadanay waan ku faraxsanahay maanta in halkan ku wada kulanno assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh mahad iskale ee waxaan u mahadcelinayaa ee dhamaan asxaabta igrab taagan magacaygu waa Awais Muhammad Abdi waxa ka socda xirada Xagadheera ee waxaan ka ahaa kamid ahay ardayda wax ka bartay Cambridge International College oo maanta qalin jabintii halkaan u taagan markii ay waxaan ahaynay loodkii ee groupkii maanta lixaad oo qalin jabinaya ayaan nahay ee maad programkan inta hadda arday ah oo la siiyay inta sano ay bixiyeen waa 7 sano sanadka 7 waa kan ee graduation kala qabtan waa tii lixaad marka asxaabtiida dhamaan kooska aniga aan sameeyayna oo waa logistic aan sameeyay marka teamkay asxaabtiida aad ayaa ugu faraxsanahay maanta halkaan aan ku wada kulanno oo aan maalinteena farxad ku wada qaadano runtii dareenkayga lama soo koobi karo because saaki shalay markii lagu dhahay xafladda qalin jabinta maalmahan dhan
dadaalka waxa wadnay qaabkii ay noogu suurtagal leedahay oo ay noogu hirgal leedahay xafladan rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa inoo fududeeyay maanta taariikhdan ay tahay bishii labaad tobankeeda maalin khamiis ah aan isugu imaanay hotel ku yeelo degmada Dhadhaab oo ku qala ay ka dhacayso xafladan halka ay ka dhacayso runtii dareenkayga lama soo koobi karo aad ugu faraxsanahay shahaadadeeda ayaa loo gudoonsiiyay marka waxaan rajaynayaa inaan halkaas ka sii wado waxbarashadeedii iyo horumarkeyga halkaa ka sii wado ilaahay ii suurtagelinay mar walba waxaan leeyahay alxamdulilah marka aad baa u mahadsantahay adigana ka bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waxaa la yiraahdaa cabdi aadan maanta waxaa qalinjibiyeen qaybtii lixaad ama dufcaddii lixaad toddobadii sano oon shaqada aan wadnay sanad walba ayay qalinjibin jireen taariikh shan bishii sagaalaad sanadka aan soo dhaafnay dufcaddii shanaad baa qalinjibisay maantana dufcaddii lixaad ayaa qalinjibinayso oo bishii labaad ee February waxaana loogu talagalay inay maanta qalinjibiso 113 arday oo mix ah ama sana isku dhex jira rag iyo dumar ah ka kala imaadeen xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo gaagagaarka dadka deegaanka ee reer Dhadhaab kuwaas oo la dhaho kenyanska ama dadka kenyanka ah waxay barteen koosas kala duwan maanta shahaadooyinkay qaateen iyo diblomarku waad arki kartaa waxay barteen haddaan ku soo qaato subjectiga amasana kooska la yihahdo human resource logistics business management international relationship koosas aada isku farabadan oo isku dhex jira ayay barteen midda ugu farax badan ayay ahayd gabar baa waxay samaynaysay accounting and finance management gabadhaas ayaa maanta keentay grade aada ugu faraxno oo international diploma qaad sababtoo gabdhaha badanaa kooska ma jecel way adag tahay laakiin midda lagu farax middaas ayay ahayd maanta mashruucan waxaa maalgeliya dad ajaaniib ah oo ganacsadayaal ah oo la yiraahdo afka qalaad lagu yiraahdo private donors ama shaqsi deeq bixiye ah ayaa maalgeliyaan waana laba dumar oo isku tageen aniga ii soo wakiishtaan mar walba ama sanad walba iyo saaxiibadayda waddanka joogaan qaabkaas ayaana loo maalgeliyaa laba caqabadood ayaa jiraan waana laba waqti ardayda markay cusub yihiin oo wax barasho raadsanayiin waa taagan yihiin oo way ku dhibaayaan waa kula joogaan waxbarashadii maalinta la siinayana way joogaan laakiin labada la helin waxaa waayo maalinta qalinjibiska oo ardaygii la rabay inuu imaado shahaadadiisa inuu qaato iyo maalinta imtixaanka la sameynayo ugu dambeeyey labadaa caqabadood baad naga haystaan laakiin se saan rajayn inuu sanadaha soo socdo xal unbaa imaan doono sababtoo waa ogtahay wax markuu cusub yahay caqabadiisa waa badan tahay laakiin markii aad dhex gasho xal baad u helaysaa mashruucan hadda aan kula hadlay waddanka kenya Dhadhaabtan uu ka socdaa kaakuma xerada laay uu ka socdaa kolobeyin uu ka socdaa waxaana ka bilaawnay laastiya oo 20 arday lagu bilaabay meesha la yiraahdo koonfur galbeed soomaaliya baydhabo waxaa samaysay 20 arday imtixaanka 18 baa baastadan sheegayay shahaadooyinkoodina maantay soo galeen nairobi berina waa la dirayaa annagoo u wakiilanayna koonfur galbeed dowladdeeda waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada wax baratay laba inay sameeyaan hal inay waqtiga iskaga dhumin inay malaayacni iyo tagni iyo meel fadhi secondly waqtigooda ay friigayiin ama waqtigooda ay nasashada ku jiraan inay caawiyaan midda ugu miisan haddaad qur-aanka taqaano cunuga yar qur-aanka bar haddaad maadi taqaana cunuga yar oo maadiga iskuul kugu dhow tag 1 hour cunuga yar wax soo bar adigoo iskaa ku shaqaynaya sababtoo ah waddanka hadda ma xilligan joogno waa xilligan annaga qarab qaban lahayn kuwa naga hoose naga yarar si aan u gaarno meeshaan higsanayn waad ogtahay aqoonta waddan haddii la burburinayo aqoonta laga gala laakiin haddaa annaga ku kasto wax barno nin walba uu fahmo aqoon waxay tahay horumar ayaan gaaraynaa annagaan noolbaha inaan isgarab qaban waa international certificate ama diploma midkaa u taqaano waad fiirin kartaa arday walbana shahaadadiisa oo xiran asagaa furanaya ayaa loo keenaya.